طلعت وصالة وحدي في تاريخ لا تاون كاريت انا لقيتي تعدات بنتي ستة بتقلي تاكلي يا وايا انتي تبرايك وتاك ستي تاك انا سو سوري انا لقيتي تعدي تاغير وليجين another one تي تعدي another one تي تعدي another one تي تعدي وركي ورا ورسودف janalkii laga soo daayay gabdhihii lagu niikinayay oo soo hadlay si cajiib leh u hadlay xalay ayaan ka hadlay arinka Soomaalida dhaqanka wanaagsan kuguma taageereyso balse dhaqanka xunxun ayay taageereysaa laakiin anigu waxaan mar walba u taaganahay in wanaag aan ummada u soo daayo waan soo qaadan karay fiidiyoogii gabdhaha lagu niikinayay laakiin waa gabdho Soomaaliyeed oo ay daruufta iyo danta biday in ay sidaa bulshada isku baraan laakiin kan wanaagsan ay soo duwan waa idinla wadaagi doonaa waan idin tusi doonaa waxaan idinka codsan doonaa inaad channel-koodii caawisaan oo subscribe saartaan laakiin waa ogtihiin janalo waaweyn ayaa jira oo xumaanta si bareer ah idinkugu soo bandhiga oo wanaaga qariya fiidiyooyada wanaagsan waa in la share gareeyaa fiidiyooyada xunxunna hoos la geliyaa sida aad ka arki doontaan wiilka janalkan iska leh hadaladiisa hadal badan ahaan ma buuxiyo aan idinkala dhex baxo idinka iyo weliba wari iyo tabarada dad hal fiidiyo qaldanay wada qaateen waraa hal fiis kuma maleeyay ay ka janalka hadayba qodaa wax karmay arkaa niman badan waxa arkaa dhahay ma la asiyada kar ee u fiidiyo ana iska daba dirisna iyo xakamada igeenka munan ay dhahan u fiidiyo mismasay wa ujeedin wuxuu dhahay ilaahay ka cabsadaana soo dhaadeen wax walbaana soo dhaadeen ilaahay waan ka cabsaneena wuxuu yiri janalo waaweyn ayaa jiro oo fiidiyoogana soo qaatay waa ma la fiiri kara dhahay oo meesha wax ma ka dhacaysay galmo toos ah waxay carabaabeen laba janal sida dhagiina ku maqleyseen Dirisla Cabdi iyo Munir Official yarka ay dhahan labadaasiba waa laba janal oo waaweyn haddana markii qof wax wanaagsan uu sameeyo aanan soo bandhigin oo aan reaction ka bixinin mar walbana janalada waaweyn u fiirsada waxay ku marmarsiyoodaan fiidiyogan ka soo hadal baa lay dhahay waa lay soo qasbay anigu janalka aniga iska leh waxaa haddii uu munaasab ahayn cid igu qasbi karto inaan bulshada la wadaago ama bulshada aan usoo bandhigo ma jirto laakiin qofkii wax wanaagsan oo ummadda loo geyn karo oo ummadda u baahan tahay ii soo dira waa laga yaabaa in aan bulshada la wadaago laakiin inta fiidiyo lasoo qaato fiyuus lagu raadiyo iyo xoogaha khadaadiica ayaa bulshada waxaa laga gadayaa in fiidiyogan asxaabta ka soo hadlay dahday asxaab badanaa igu soo dirtay luuqa asxaab badana war asxaabtu waxa wanaagsan aa laga qaataa laakiin waxa xun in asxaab aad ka qaadato aad janalkaaga soo gelisid taas ma ahan mudnaanta iyo muhiimadda anigu fiidiyogan baraa bulshada waan kusoo arkay waa laba gabdhooda Soomaaliyeed anigu ujeedka iyo danta fiidiyogaas laga lahaa ayaan garanayay oo markii horeba aan fahamsanaa xalayba waa idin la wadaagay oo waxaan idin dhahay fiidiyo gabar Soomaaliyeed inay sidaa u duubto munaasabkeedi ma aha laakiin duruufta iyo danta biday waxaa intaa ku khasbay waxaa ah Soomaalida waxay kaliya caawisaa dadka waxyaalaha aan wanaagsaneyn u soo bandhiga laakiin talentiga iyo aqoonta iyo entertainmentiga ma caawiso taasaa xaqiiqda ay tahay wiilkan wuxuu idin sheegay in uu marar badan fiidiyo duubay oo maxaa la yiraahdaa uu hadlay oo fiidiyo uu sheegay wax badan uu sheegay laakiin loo tixgelin waa fiidiyodiis la sheer gareen waaye duruuftana ay ku khasabtay fiidiyo noocaana inuu duubo marka hadal badan ahaan ma buuxiso wiilkan oo channelkiis la yiraahdo Waliba Official please caawiya Waliba Official channel subscribe u saara u share gareeya waa qof soo shaqo tagay shaqana ay ka go'an tahay aan ku sii socono fiidiyooga anaka fiidiyo waa duub ma aha ma
marki ugu horeysay ee video aan duqo 24 video mise 35 video aa ku jirto YouTube-kayga. Magacaygu waa Guliba, waana nesti lakin magaca rasmigu waa Axmed. Gabadhan waa Maftaxa MK sida u taqaaniin, ninkaas waa Sergio, gabadhan waa Uzina. Waa dadkii fiidiyowda duubay, ninkii ka duuban waa Jubya. Soomaala ilaahay ka baqa. Qalad waa dhaca, wuxuu u dhacay iyo intee ka baxday habashada ka tahay. Wixii waa dhaceen in la wanaajiyo oo la iska waantoogo oo wanaag la isku faro oo xumaanta la iska suuliyay ahayd. Waxaan arkayay dad badan oo commentiga wallaahi si fiican ataa oo si fiican waxa ugu habboonay lahayd, waxaan ugu habboonay inay lahayd qaladka bini'aadamka ka imaada. Waa ognahay waxa la qaladay, lakin insha allah waan saxaynaa. Aniga oo tobanka homeya waana ka tabanaa videos aan duubay ka Axmed ahaan. Teda kalento war sidaad xumaanteyda u aragteen hal video xog keliya dhigay, waa booqan kartaan jaralka dadweynaha aan daawanayo, waa fiiri kartaa war hal video kalento oo madaxa xitaa madaxa askaraadu soo dhaweeyo hadduu jaral ku jiro waxaan diyaar u ah youtube dhanna iska dhaqan balan ilaahay wax waxa youtube layidhahda ma isticmaalaya ataa halkan video keliya oo qaldan aan sameeyey macnaa u sameeyey hal mar qof video kaliya qaado shirkaas ma jirta. وقف كحنا سمجت هذا الفيديو كذا ما أنت في يوسف أي سو أردس الحمام أو سو أردس هذا أي سو بدي يكبر وحال أنا تهاد قبل يقول لنا اللي كان هذا نل إن قد قرط إلى جبهة تبقى حيرة كبر أسو إسو اللي كان يصدو أو نل هنا بقولوا في سنة وفي سنة معايا إن ذاك حيرة تنمر بموت وحيرة يرتانة وحفي أنا المرتين أنا كذا كبر من بعدين اسكو حشاد من بعدين وحشون إلى هوا كبر لنا فيديو سنة وكسارة على برهب وشيلة برهب إلى هوا هذا كلام تو war yidi gal ee umada laga helaa shacabka laga helaa idinkaan idin kale kale oo nikatiin dad fiican baa tiin hor u socod idinkaan nikatiin wari youtuberada bal hal video qaldanay wada qaateen waraa hal facebook ma laga helaa ay ka jeenalka haday booqda wax kale ma arkaa nima badan waxa arkaa dhahay ma la asheera kar ee wuu fiidiyo ana iska daba bisna ee waxa kamida iyanka muran ay dhahay wuu fiidiyo misaseen isa ka shawal muu aha waa oo dad badan waxa ay dhahay habab mar dhaay meesha shawalka kaas shawal amro ah dadka dhidoon sax waa sida aragtida dad ah oo aragtay waa war dadka inaan soo sheer garay dii keenay youtuber diina aadaan video waa wuxuu yahay cashka soo bix aadaan ku fi aan qaada u geeyno raan ka soo baxsaday ku waxa uu wada urdaa waa geysan halka saabu xalaka ahmista waa daawateen oo waad fiirsateen oo wax walba waad aragteen. Wiilkan wuxuu yiri idinkaana caawin kara, idinkaa keep going dhigi kara, idinkaana taageeri kara. Wuxuu dhahay video 52 video ayaan duubay ayuu dhahay. Hal video oo kamid ah oo aa sheer gareysan miyaa jirto dhahay. Laakiin maxaa waayo dhahay videoga markii aan soo duubay oo aad igula soo ordaysan views-ka oo aad ii sheer gareynaysaan oo aad reaction ka soo bixinaysaan. Waa idin ogahay ayuu dhahay Soomaalida xumaanta oo keliya ayaa rabtiin. Videogana anigu ujeed ayaan u soo duubay ayuu idin dhahay. Iskama soo duubin. Laakiin idinkoo idin sheegayaa anilaku waa ogahay. Ujeeddada loo soo duubay videogan aniga waan fahamsanaa, wax walba waa ogahay. Soomaalidu dhaqankeedu waan garanayaa, wax badan baan ku noolaa, waa ka dhashay, waa ku dhaqmay, waxa ay jecel yihiin iyo waxa ay necbiyiin iyo waxa ay yihiin dhammaan waan ogahay. Wax aan bartay ayay qayb ka tahay. Laakiinse dhibaatada jirta waxay tahay Soomaalidu cadaaladu mar walba uma horseedo dadka. War janala ayaa jiro wax aan lagu sheega aanan jirin, wanaag lagu sheega aan jirin, oo maalin walba saas dadka ugu yuuraan. War dad baa labalaba janaal 100,000 subscriber u gaarsiisiin. Aaway kan kaloo Soomaaliga ah xuquuqda uu kugu leeyahay aaway. War qofna wuu soo shaqo tegi, yaa kala fiican? War lama kala fiicnee, waa la kala xishood kala teg badan yahay. Anagu nalagama wanaagsana. Oo wiilkan hadda hadlay lagama wanaagsana, laakiin waa la kala xishood ogyahay. War fiidiyooga wiilashan iyo gabdhahan ay lahaayeen baraha bulshada u yaalay, cid kastaa ka hadlaysay. War Dirisla Cabdiyaa ka hadlay oo wuxuu ka hadlaay wax uu dhaafay aan jirin, xitaa dadka jinsi ahaan isku taga, xitaa reaction ka bixiya oo xumaanta keliya ummadda usoo bandhiga. Jamuuni baa ka mid ah iyo qaar kale oo la halmaala. Dad badan oo waxaa jiro waxa wanaagsan ummadda ay leedahay aan fiirinin, balse waxa xun
usoo bandhigaya, misna iska dhigaya inay la diinayaan ama ay dhibaatadaasi ay ka hadlayaan ee la tahay. Ummadda in aad u soo bandhigto gabar lagu niikinayo oo aad kadib iska dhigto qof wanaag iyo talo siinayo, taas cidkaa yeelaysa malahan, xumaan baa ummaddu u soo bandhigtay oo faafisay. Wiilkan ha la caawiyo. Ujeeddada uu waxaan u sameeyey waad wada garanaysaan, ha la caawiyo. Subscribe ha loo saaro. Dadkana oo Soomaaliyeed oo dhammaan YouTuberada ah yaa loo kala eegin, waa yaryahay iyo waa weyn yahay, fiuskiisa yar iyo fiuskiisa badan, subscribekiisa yar iyo subscribekiisa badan yaa loo fiirinin. Meeshan waa qofkii imaada waa qof dukaan furtay. Qofka hadduu dukaan furtana waa inuu macaamiil helaa, waa inuu wax laga gataa, haddii kale dukaanka wuu xiraa. Laakiin waxaa loo baahanyahay inaad idinku caawisaan. Qofkii laba janal iska leh sabab lagu caawiyaa maxay tahay? Gabadhii laba janal iska leh sababta lagu caawiyaa maxay tahay? Hal janal qofkii ka badsada dulmiyo u badsaday yaan la taageerin. Dad baa dhihi doona horumarkood maa ka xun tahay. War horumar ma ahan qof inta laba janal samaystay, horumar ma ahan. Waa hunguri badnaan, ankaa hunguri badsadaa la yiraahdaa, taas horumar ma ahan. Janalada wax lagu sheegaan jirin. Qof kasto wax uu leeyahay meesha miyaalaan, wax uu asiga uu ummadda ugu dheer yahay miyaalaan. Janal kasta qof buu ku dhagan yahay, qof buu reaction ka bixiyaa, mala ii sheegi karaa janal janal ka fiican. Haddii su'aashaas jawaabtiyada ay haa noqoto, layna dhaho janalkaas iyo janalkaas wuxuu kaaga fiican yahay barnaamijka noocaas noocaas ah ayuu noo soo deeyaa, wuuna farxad geliyaa, waa annaga mustakafiyo naseexiyaa, markii xilligaas la gaaray iyo saacaddaas la gaarana barnaamijkaasaan ka sugnaa oo waan jecelnahay. Haddii lay keeno janalka noocaase YouTube-kayga, wallaahi wa billaahi oo talaa waa isaga tegayaa in aan mar dambe video soo dhigeynin. Laakiin lama kala wanaagsana, waa la kala buunbuunin ogyahay. Laba laba is afar afar inta laysugu xirnaado aa la isbuunbuuniyaa, wax laysugu sheer gareeyaa, ee barangi been ah aa telefoon layska wacwacaa, runtaa laysu sheegay Soomaaliyeey. Gabdhaheena Soomaaliyeed inay sidaan si ka daran la imaadaan idinkaa stop garayn kara. War gabdhaha la caawiyo oo janalka markii ay soo dhigaan waxyaaloodii ha loo sheer gareeyo, reaction ha laga bixiyo, reaction ha laga bixiyo. Marka waxaa idin leeyahay dadka labalabada janaal ha taageerine, dadkan taageera. Hal janaal qofkii ka badsado wax loo taageeraa aniga meesha uma jeedi. Hunguri badnaa oo keliya inuu qofkaasi usoo shaqo tagay oo keliya ii muuqata maane, dadkan taageera iyo dadka kale oo imaan raba. Xaqiiqda anigu shakhsiyadda qudheeda dad baa ila soo xiriiray, gabdho Soomaaliyeed ah oo hadda waddankan isla joogna, wallaahi inaan been ku dareynin. Waxaa lay dhahay janalkaagu waa fiusiir yahay, aan kuu kala kicino, fiuskaaga aan kuu badino, aan ku casuunno, adiga xataa qarashka wax walba annagaa bixineyno. Haddaa isdheesid qarash iyo waxaa kaaga baxaay, annagaa wax walba bixineyno, annagaa ku casuumeyno, wax alla waxaa rabtid naga duubo. Todobo beri video week kasto, todobadaa beri oo wiiga ah videoga janalkaas soo geli lahayd hal mar naga duubo. Markii aa wada gashid week kasto noo imaaw, waa kuu duubeynaa. Gabdho Soomaaliyeed ayaa sidaa igu dhahay, wallaahi oo billaahi tallaahi. Laakiin aniga waa ka diiday. Waxaan dhahaa waa mahadsantihiin sidaad ila jeclaateen in horumaro, sidaa ila jeclaateen in fiuskeega uu u bato, waa ku mahadsantihiin aan dhahay. Laakiin anigu sidaas ma qaadanayo. Idinkuna gabdho walaalayaatiin, horumarkiina aan jeclahay, sharafkiina inaan ku ciyaaro diyaar umihii. Janalkeega ilaahay buu leeyahay. Waqtiguu ilaahay yiraahdo ayay dadka baranayaan, waqtiga ilaahay yiraahdo fiuskiisu kacaa, waqtiguu ilaahay yiraahdaan horumaraa. Laakiin waxaan aaminsanahay ayaan dhahay, qofna inuu iga wanaagsaneen, qofna iga qurux badneen, qofna iga barnaamij fiicneen. Laakiin qof walba maalinkiisu ay tahay, qof walbana maalinkiisu uu horumar gaarayo. Marka maalinkeega ayaan sugaa ayaan dhahay. Laakiin maalinkaas haddii aan qaadan lahaa barnaamijkaas noocaas, waan ogahay janalkeega maanta inay dad badan ku xirnaan lahaayeen. Laakiin muhiimaddu anigu sidaa ma u soo gelin, anigu meeshaan inaan ku kharaaxaysto, bulshada codkeega aan gaarsiiyo, wixii muhiima aan u soo bandhigo, wixii ka daahsoon aan u soo shaaciyo,
intaas ayuu janalkaygu u furan yahay. Laakiin dadkan way soo shaqo tageen, waa dad shaqo la siiyey, adreska ayaga ma laha, kaarka bangiga ayaga ma lacaga laga sugaa, ayagaa lacag rabo, waa 4 qofood lacag inay sameeyaan ay u baahan. Laakiin janalkan tiita cadde janal anigaa iskale, adreskiis anigaa iskale, kaarkiis bangiga anigaa iskale, cid lacag iga sugeyso male. $20 haddaan ka helo, I'm happy, waa ku faraxsanahay. $200 haddaan ka helo, waa ku faraxsanahay. $1,000 haddaan ka helo, waa ku faraxsanahay. Wixiigana iskale. $200 haddaan fiirsato, waa ku qanacsanahay. $20 qofood haddaan fiirsato, waa ku qanacsanahay. Fiidiyo horta haddaan soo geliyo, waa qasab inay 100 qof ifiirsato. $100 qof oo ifiirsanayso, wallah I'm happy, waa ku faraxsanahay. Janala xiriir lama sameeyo. Ma raadsado, hal ibuunbuuni ma dhaho. Sababtu waxay tahay waa isku kalsoonahay, waqtigeygana Soomaaliya ay i baranaysaa. Laakiin Soomaalida waxaa ugu baaqaya ee fiirsan raba fiidiyogan. Walaalayaalow, dadka caawintu u baahan caawiya, dadka taageeridu u baahan taageera, dadkan labalabada janal furtay ee korkiinu ku macaashay ka daaya dadka halka janal leh caawiya. Fiidiyogan intaan kusoo gabagabeynaa, haddii aad fiidiyo ka heshid, like, share, comment, labadaa kasacadda tani kulanteen dambe waa tiiti cabdo idin leh.